runtii game centerkani waxa weeye meel aad iyo aad muhiim ugu ah dhalinyarada. Munaasabadani ayaa ahayd mid xadhiga lagaga jarayay Moonlight Deeqsi Game Center oo la keenay agabyo kala duwan oo casri ah oo laga keenay dalka dibadiisa, kuwaasi oo dhammaantood loogu talagalay in dhalinyarada kala duwan ee ku nool magaalada Buurama ay waqti ku wada qaataan. Agabyada kala duwan ee la keenay goobtani ayaa waxaa ka mid ah PlayStation-kii, buulkii, oo kologii, bantafuudkii iyo mootooyin kale oo loogu talagalay in bulshada Buurama ay ugu adeegaan si delivery-a. Moonlight waxa uu hore u lahaa qaybtii restaurantiga, qaybtii hoolasha xafladaha, iyo sidoo kale qaybo kale oo loogu talagalay nasashada iyo cuntooyinka. Maantana waxaa lagu soo kordhiyey qayb game center ah oo ay baahi weyn u qabeen dhalinyarada ku nool magaalada Buurama. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray meheraddani mas-uuliyiin kala duwan iyo mulkiilaha meheraddaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Ibraahim Sheekh Xasan Ugaas, wuxuuna sheegay: munaasabadan maanta halkan aan iskugu nimidnay waxay daaran tahay hoteelkii Moonlight Deeqsi Restaurant and Cafeteria oo run ahaantii muddo 8 bilood ah hadda ka shaqeynayay magaalada Buurama, gaar ahaan xaafadda Shacabka. Inaan ku soo darnay qayb sportisa oo dhalinyartu ay aad ugu baahnayd, oo aan u bixinay Moonlight Deeqsi Game Center iyo delivery-ga oo ah mootooyinka in loogu adeego bulshada magaalada Buurama. Run ahaantii restaurantigan Moonlight Deeqsi aan u bixiyey runtii baahiyo badan oo magaalada Buurama ay lahayd baan runtii igu qasabtay inaan ugu soo daro in ay hesho qayb sportisa oo dhalinyartu ay waqti badan ku qaataan. Xaafadan Shacabka hadda restaurantan ka furan yahay runtii waa baahiyaha aadka ugu muhiimka ah ee u baahnayd. Dhalinyar fara badan oo xaafada ku noolina ay in badan i weydiiyeen inay helaan meel noocan oo kale ah. Kolley waqti badan iyo juhdi badan oon geliyey waxay i suurto gashay inaan ku soo daro game centerkan cusub oo runtii aan soo dhigay alaab aad u casri ah oo aad u qurux badan, oo runtii dhalinyartu aan rajaynayo inay farxad badan ay ku heli doonaan si ay waqtigooda ugu qaadan lahaayeen. Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Badri oo ku hadlaya afka wasaaradda ciyaaraha, iyo sidoo kale Cabdirashiid Xasan Mataan, guddoomiyaha ururka siyaasadeedka Curad, waxayna sheegeen: waxaan maanta u joognaa xafladda daahfurka Moonlight qaybteeda game centerka ah oo runtii laga furayo Shacabka, baahina loo qabay runtii xaafadda weyne ay u baahnayd meel center game oo ay dhalinyaradu iskugu timaado. Dhalinyaradana waxaan leenahay inay ka faa'iidaystaan oo waqtigooda ay meelaha kale ku luminayaan ay maskaxdooda gameska iyo ay kaga faa'iidaystaan, kagana mashquulaan maad aragtay mukhaadaraadka iyo wixii la mid ah. Walaalkeena waxaan leenahay Ilaahay inuu u barakeeyo ganacsiga uu maanta yagleelay, horeyna u jiray qaybteeda restaurantku. Runtii game centerkani waxa weeye meel aad iyo aad muhiim ugu ah dhalinyarada. Dhinac walba markaad ka eegto waxa weeye waa goob ay isku baran karaan dhalinyaradu oo isdhexgal ka imanayo, waa goob ay kaga mashquulayaan inay galaan balwado kale oo dadkeena runtii baabiyey, waa meel ay ka heli karayaan madadaalo ay waqti ku qaadan karayaan marka ay kasoo nastaan waxbarashada ama shaqooyinka. Marka horta waa runtii waa hawl loo baahnaa iyo meel in la isku yimaado loo baahnaa ayaad furtay. Aad iyo aad baan anigu qofaan kaaga mahadcelinayaa, waana ku baaragaynaa. Ibraahim wuxuu tusaale u yahay runtii dadkeena qurbajooga ah markay soo noqdeen hal abuurka sameeyey, waa waqti gaaban gudihii sanad gudihii inta qaybood ee uu ku daray restaurantkii cafeteriyadii takeaway-ga qaybta banaanka laga qaadanayo, iminkana waa indoor gameska wuxuu sameeyey oo uu ilaa qaybta kale elektroonigaana ku darayo. Runtii waa arrin aad iyo aad loogu baahnaa, wuxuu tusaale fiican u yahay qurbajooga kale ee ree awdal oo laga rabo inay iyaguna la yimaadaan hal abuur ay dadka ugu sameynayaan maaragtay waxyaabihii loo baahnaa in magaalada lagu horumariyo. Dhankooga qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa iyaguna ka soo qayb galay munaasabadani oo iyaguna halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen: kolley aanoo ka hadlaya afka dhalinyarada ciyaartooyga gobolka awdal iyo guud ahaan magaalada Buurama, waxa weeye baahiyaad fara badan oo loo baahnaa weeye, waan soo dhaweynaynaa dhalinyarada baaqaan u direyna waxa weeye maxay ahdaana in laga faa'iidaysto. Waxaan baarakaynaa meheradda
waanu ducaynaynaa mulkiilaha meheradana waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay baahiyada dhallinyarada eed maxaydaanay dabooshay runtii dhallinyarta cusraataa ka mid aho waa jeclaha inaan geemiska noocan oo kale cayaara anigu marka waxaan u arkay inay xaafadda shacabka nasiib u heshay inay geemkan maanta halka looga furo ibraahimna waxaan leeyahay horow soco maxaa aad baan ugu faraxsanay runtii ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ganacsigan ka dhiga mid guuleysta waad ogeydeen 20 sano ka hor ciddii garanaysaa garanaysay dhallinyartu markay iskoolka ka yimaadaan fiido bay geli jiray oo ma jirin wax sport iyo ama waxay dhallinyartu isku maawariyaan kolay intan iyo ka badan baa laga sugayaa mulkiile waxaan jecelahay inaad ku soo biirso intan iyo ka badan insha Allah dalalaha adigana Allah ku barakeeyo meheradana Allah barakeeyo asalaamu calaykum raxmatullaahi ilaahay ay noo barakeeyo meheradan cusub ee leenoo furay ee leenoo soo daray delivery-ga cuntadana in halka joogto kolba goobta joogtaad ka heli karto aad baan ugu hambalyeynaa walaalkeen Ibraahim Allah u barakeeyo